بسم الله الرحمن الرحيم شر صحافديد كان maanta aan ku qabanay xarunta gobolka Sanaag runtii waxay daaran tahay nabadgelyo xumada ay SNM ay ka wado gobolka Sanaag runtii anigu waxaan la hadlayaa bulshada la hadlayaa aan matalo oo aan xildhibaanka u ahay bulshada waxaan leeyahay waa u jeedaan magaalooyinkii carruur lagu leynayo iyo dumarada iyo maxasta la qaxinayo waxaan leenahay bulshada waxyaalaha ay barteen SNM waa inay bulshada isku diraan waa inay bulshada tafaraaruq galiyaan waa inay qayb kamid ah ka haystaan waa inay horgal ka dhigtaan waa inay isaga dhigaan iyaga xabada oo deedna ay daba socdaan iyagu waxaan ku wacyigelinayaa ama ku waaninayaa dadka ay horgalada ka dhigtaan iyo kuwa magaalooyinka u joogaba waxaan leenahay barnaamijkaasi waa dhamaaday laga waantoobo isku dirka laga digtoonaado ay wadaan inay beela isku diraan isku hor keenaan oo ay ka dhigaan sidii qayaad iyo bahar samee arintaas gobolka Sool bay ku soo tijaabiyeen waana ku soo guuleysteen waxaan rabnaa marka arintaasi inay noqoto arin fashilantay hadeerna way wadaanay waxaan u sheegaynaa inaanay dadkan islaynaynin inaanay maartay idin la safanaynin inay idinka hormarayaan waxaan kaloo rabaa shacabka reer Puntland ee gobolka Sanaag ku dhaqan inay dawladooda iyo maartay dadka difaacaya ay garab siiyaan markaan leeyahay waxa weeyaan iyaga ciidana laga rabo oo dawladba wadan ku leeyahay ciidan u ah laakiin waxaan ka rabnaa dadka ku soo dhuumanaya oo aan iyaga ahayn inay ka taxadaraan dawladeedana ay taageero u muujiyaan qurba joogta baan iyagana la hadlayaa qurba joogtu waxay ahaan jireen dad gobolkooda iyo dawladooda garab taagan jaariyadaha reer Puntland ee ku dhaqan dibadaha waxaan leenahay is-abaabulkiini iyo wixii la idinka bartay bilaaba gobolkiini soo fiiriya waxyaalaha gobolka ka dhacaya waa u jeedaan mudaharaadada iyo maaragtay waxa ka soconaya waxaas oo dhan waxay daaran yihiin dadkan xornimadooda in lagu ciyaaro ma rabaan idinkuna dareenka inaad la qaadataan oo dibadda aan iska fadhiyin ayaa la rabaa waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka ku nool magaalada Ceergaabo waxaan leeyahay in dhaawaca tuulada Damala Xagare iyo Yubel la idin keeno idinkuna aad magaalada nabadgelyo ku wada noolaataan wax soconaya ma ciidamada idin soo dhaafaya ee ku soo qulqulaya gobolka Sanaag waxa weeyaan reer Ceergaabo waxaan leenahay ciidankaas talaabo ku haboon ka qaata haddii ka qaadan weydaan Ceergaabo nabad ahaan meesha waa lagu kala qaxaya Ceergaabo dadka aad ku soo leeyahay tuulooyinka waa dadka Ceergaabo idin la digan weeye waxaan rabnaa marka si nabadgelyo loo wada noolaado aqligu inuu shaqeeyo oo reer Ceergaabo ay say ku wada noolaayeen oo nabadgelyada ay ku wada noolaadaan haddii SNM ay diiday nabadgelyo lagu wada noolaado Ceergaabo waxay la mid ahaanaysaa Damala Xagare Yubbe Ceelbo Xingalool iyo Baran iyo magaalooyin ku wareegsan waxaan rabnaa ugu dambeyntii inaan Musabixi iyo shacabka reer Puntland ba fariin u diro Musabixi waxaan leeyahay Muuse sharci ma yaqaan kala dambeyn iyo dawladnimada ma yaqaan hadduu yaqaano xildhibaan dhakool oo xasaanad leh oo aan gurigiisa la baari karin oo gaarigiisa la baari karin oo naftiisa la baari karin sidii wiil jirri ah intuu jeegada ku soo dhago inuu xabsi u taxaabo taas waxay muujinaysaa inaanay dawlad ahayn SNM ay yihiin anigu xildhibaan baan ahay maanta wax kasto aan sameeyo ilaa xasaanada laga qaado askari Puntland ima iman karo gurigayga ma baari karo ima xiri karo gaarigayga iyo nafteedana waa ammaan waxaan rabaa maadaama aanay nidaamkaasi aanu SNM ka dhex jirin waxaan leeyahay dadka la jooga kuwa ay arkeen kuwa maaragtay horgalada ah kuwa ay arkeen wax la idin hayaa ma jirto waxaan leenahay gobolka Sool oo maanta ixtilaal ku dhex jira iyo gumaysi Sanaag ma la mid ma aha dadka reer Sanaag waa dad xadaariyiin ah waa dad doonaya inay istifaacaan waa dad doonaya taariikhda u leh inaan maaragtay la qabsan maantana ma qabsanaysaan iyagoo oo qabiila qabsan weeyeen iyagoo dawladda ma qabsanaysaan waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh